مانتا هنا هل كان السجون نمت أنه قلت عسيرين يا سدح دمر سدح قبضوه لما قبض الشيء وسي حوالي حوالي ما قلوت لي لجرد لي لكبسة لي مالك لدوانا اللي قلت هوري آد إي آد بيوحا نبادنت هاي وحنا لينا هاي قدو القادن مينو أنه حتى أنا هاي سومالي وقد سن مينو dilka lagu haya dadkeena maanta waxaan u soo baxnay inaan baaq dheer u jeedino dawladda Kenya dawladda waajibaadkeedu waxa weeyaan in ay daafacdo shacabkeeda in ay badbaadiso nolosha shacabkeeda hawshaasi way ka soo bixi waayay dawladda Kenya sida aad maanta u aragtaan in lagu dilay saddex qof oo ka tirsan hal qoys وحنون تيرانية آدي آدو علوسو سومالي ودن ميك ستوزن اي چوكتو اي حق القلتي كان حنون ستي مركا وان دي دن نهي ما هو قولان اينو دولتنا وحندون اينا سيدا امود اخصيب بدن اينا اراد راعدو او اي سوق قبطو دات كاسي توقدا اي مقالة وريقيا qarka mid shacabka isku soo baxay bartamaha xaafada Isli ayaa sheegay in aad ugu xiyeen falkaasi waxaana dawladda ugu biyeen codsi ah in laga jawaabo arintan fashion ee lagu la kacay Soomaali waa hal mar hore waxa la rabay arimo badan oo wadanka ka dhacay in laga dhidhiyo indhaha laga qarsaday sheekadu markay barakamala taagan tahay kacnaa waligeen laakiin marka u horeysa oo ficilku bilaabanay waxa fiican waxa in laga hortago mushkiladana hadda oo taagan ma aha mid Soomaali kaliya haysata maalin kasta Kenyaanka waxba laga qalaa ayaga waxba laga dilaa ilmaan laga laayaa gabdhaha laga kufsadaa waa la jarjaraa dhibaatadu dhol Kenya ay ka taagan tahay mid Soomaalida gaar loo taagay ma aha laakiin xaqiiqatan waxa fiican inaan mar walba oo dhib nagu dhaco inaan saan isugu soo baxno aad baa u maasantiin hadalka ma sii wadi kara xaqiiqatan ciil baa ihaaya waxaan aad iyo aad uga naxsanaa oo uga xumahay wadan dowlad leh oo meel walba kaamera ku xiran tahay suu embuuga hore u sheegay in dad inta la qalqalo meydkoodii magaalada Nairobi loo qaybiyo hilibkoodii waa wax aad iyo aad looga xumaado aad baad u mahadsantiin ilaahay ha namideeyo ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayna xaqeena inuu ilaahay noo soo birbiriyo dhiiggii gabdhaheenna inuu ilaahay na siiyo in ilaahay cadowgii gabdhaha naga jarjaray inuu ilaahay noo soo qabto maxamed tolma universal tv Gracias.
ترى ما كان ريكورد وانا قدامك